طلبت أكون نبي الله بعتنك قاعد أسمح لي منو خير الناس عتسين يعني جو أحكم محمد عبد الله هذا بدأ أكون مريض إنسان نروح أكمل ده نحش كا بقر دعين زداد وما تلو لقى قاعد دونا قصد هي أي تقولي شيء سعر ضرب كبيرة في الصومال ده وسبع أسامي شقارة دولة سبعة أفريج مشارك لقاطر وحاوي وعفر كوني شنطة على مشنطة تاسو هي شقارة كوني كذا يبيجرا وسبع بروبر كوني شاب على ملوك بعوض صار كوني شاب على ملوك المعرض يكون كبير بس قاعد هوني فكسي بعد كسي درج بس قدر تعمل هذا وسامي هي شيء كان عسير الصومالية هو انت عبر خاسير اليوم ومستعدين هنا يجرى عن سمية مع الشباب بس بقول لك ما حصل يا ورك يا عيارة حاجة فقط دخان بلاش نفس وحدة ما وصل سعره محمد عبد الرحمن هي الشيء وحن مرت ورك بلا بينا ورك عالم في اي بي بي سي بان يا عبد القادر بي سي بان روشكا ايا لك البيض والعريتي وطر ايضا بلكرية يتين تنية مركي لك نوت اسبيت إنه كلا بحنا سكتي بعد مباركة مبالغة بكي بشي أمين ورا نسكة بجوبة وسيح حولي أحبس بي إقابي يبدي بمدى يكري أيا هرسي بي أي دي بقب سبع نور مبالغة يكترا مبالغة يكترا مبالغة ولا بروية خركية وقال لك لأي أيا موتي أيوة بدك الدنجا كأسو أوي أيا سكرتي يكري وزارة الدفاع يا روشكا أيا كرسي إنه بمدى يكتبحي وسيان يؤيزو مناسبة تبع غيلتا وحاو شاغي إنه يسكبي دونه يمسي ودونه تسالي إنه يقري تلقاء يمري يسكي بكسي غلطة هندي أنا وحا كسو غم عليك برور ديقع أولو سمين أول بقرد وديقع على كأيات تنوس ورد بي بحر الشاغي إنه يسكي لكني مناسبة مغبالة بقى فسك بقى يمري لوقت وتبين فينا من قريب جد وقت عاي بلك ما بور يمكن أي على وصول ورم أيوة ليه قريب سجال من قريب كانوا عبد الكيس وها تنتظر كده مش أيوة زي ملح تروب تروب زي ما قالوا بالله بابو بركاس الله وكيس وحمر على ذيك وريد موسر أبو ما تسيني هاي عبد القادر يوسف علي هالكوكاس أتكلم إيسان إيسان والله تنصوم على جاي بي بي سي با إيسيال مركنا ودي أدرو رخي ما أخري إيقا عدي ما إنو غاري أنه كوب لابن إيه نحشكا بقرد إليس جايت ما جايت ما تلقى قابل دونا قد تيقا أبوان مورن إيه فكير يتين خميستي وحانا سفر ليح ساعة وقابل دونا لمن جايت دونا مغرا باين ما أسيبا تسكوت ما مرتا أو هالكا جارو وحانا نحشكا لابيك دونا قد تيقا هولي بحوس إيه آي بقرطو يبو كل إيه رحي مغرا باس وبر تشالس كسبحات أيام مغالب لندن ماتا كلو كل مدونا قبيها بودي أورو كفروا قصورا كان كدي تقول لكل مدونا سفيرا دا قرال فهو بكاديها بيها فقيمت ورطا يسمح ويبيين وليها ليها آبن محمد سالحين أور لندن كوثر اي اسك بغرادو وحاو جيه دونا سغال اي تلوكا سبتمبر مالين تسجيل تاسي بفاكن عمبالي سيكو كواقين وحاو قد اي دونا نوارد اللندن ايضو مناسبة كلي دون كلي اي دي دونا او اي كلا دي دونا ويدها وطن كوطن اكن وحا وميد كيرو وليا لقصريقا بالمورا ليويا لا لكن وحا لوسو قادي دونا قصريقا نور كاليرا دو ويست منسكا هول اي ويست منسكا ابي ومركبوطو بيس نوارد اي دونا هالكاس ايانا مركا اسكار سالمين وحا طلقة كسعودة مناسبة لو قد يقروب ايو آسكا بقرد دمركا بل فاهم نقصي وحا سعودة مناسبة دورة يا دعي دورة ودار دورة
doona oo ay ka mid yihiin in qasriyada kala duwan sida ku yaala midka ku yaala Holyrood House oo Edinburgh ku yaala iyo Westminster Hall iyo Westminster Abbey la dhigi doono meydkeeda sida inuu ay fursad ugu helaan. Waxaa kaloo dhici doonaa in maanta waxba ay isu imaan doonaan Westminster Hall ay isu imaan doonaan labada aqal ee baarlamaanka ee UK regardless uu ka qayb geli doono si markaa halkaa dacsi guud ay ugu sameeyaan boqoradda oo ay ugu barardeeqaan. Waxaa kaloo dhici doonaa in markaa boqoradda ugu dambeyso ee meydkeeda la keeno Westminster Abbey naxashka dadweynuhu ay fursad u heli doonaan oo ilaa iyo 4 maalmood halkaa fiican ee dadweynuhu ay fursad u heli doonaan si ay u arkaan qaabka iyo sida dadweynaha ay u arki doonaan. Waa weli lama shaacin oo waxaa laga sugayaa Buckingham Palace inay soo gudbiyaan. Waxaa ugu horeeya intaasi iyo baroojeed guud ay dalka ka socoto, dadweynuhu weli ay yacni ka qaasiyadaynayaan inay imaanayaan qasriyada kala duwan ee ku yaala London iyo Edinburgh, gaar ahaana qasriyada Buckingham Palace iyo Windsor oo halkaas ay fariimo iyo ubaxyo taasi ay dhigayaan maalintii shalayeedna. Wiilasha ay ayeyada u tahay boqoraddu ee William iyo Harry xaasaskooda ayaa qasriga Windsor waxa ay u soo baxeen dadweynaha si ay ugu mahadceliyaan oo ay u salaamaan, isla markaasina fariimaha iyo ubaxyada halkaasi ay dhigeen ay isha u mariyaan, taas oo ay markaasi qayb ka ah munaasabadaha dhacaya. Boqorka cusub ee Charles ka saddexaad si rasmi ah ayuu ula wareegay xilka boqortooyada marka maanta oo ay axad tahay ilaa beri oo isniin ah ilaa maalmaha soo socdaba. Boqorka cusub ee boqor Charleska saddexaad oo maalintii shalay ahayd la gaariyey waxa uu safri doonaa 4 qaybood ee UK ay ka kooban tahay sida England iyo Wales iyo Scotland iyo North Ireland, halkaas oo markaa uu socdaalo ku tegi doono. Waxaa kaloo boqorku la kulmi doonaa maanta oo axad ah xogayaha guud ee ururka barwaaqa sooranka ee ururkaas loo yaqaano Commonwealthka dalalka loo yaqaanay kamid yihiin. Waxaa kaloo uu qaabili doonaa wakiilada sare ama safaaradaha dalalka ururkaasi barwaaqa sooranka, ururkaas oo uu boqorku madaxu yahay ayuu qaabili doonaa. Dabcan boqorku isaga ayaa hogaaminaya oo dhammaanta sidaas hogaamin doona. Waxaa sidoo kale maalinta isniinta ah ee boqorku booqan doonaa Westminster Hall, halkaas oo labada aqal ee baarlamaanka ay ku kulmi doonaan si ay uga tacsiyadeeyaan guud ahaan boqoradda. Makhribnimadana waxa uu isku imaadiskooda uu kala qayb geli doonaa xubnaha qoyska boqortooyada. Waxaa iyadana xusid mudan kawtira in maalinta 19 September ee isniinta ee boqoradda la aasayo in lagu dhawaaqay maalinta saxa u baanka oo dhowdana looga yaqaano oo guud ahaan iskuulada iyo shaqooyinkana fasax laga noqon doono. Waxyaabaha ugu waaweyn kolley waxa ay tahay in marka ula kulmi doono dalalkaasi barwaaqa sooranka ururka ka tirsan wakiiladooda geeda wadankan UK safaaradaha iyo xogayaha guud maadaama ururkaasi uu yahay urur ay boqoradii hore waxaa ku majirta haatan isaga markuu boqoradii ula kulmay. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa labada aqal ee baarlamaanka uu kaga taasiyadayn doono marka geerida boqoradda ku timid. Arrimahaas ayaa kolley boqorka wiliisa kamid noqon doona iyo socdaalka ugu bixin doona guud ahaan wadanka UK qeybaha uga koobaya. Aad ayuu u mahadsan yahay Aadan Maxamed Saalimiin oo faafaynta warkaasina la socodsiinayay. Markana deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sarifka doolarka aada sare ugu kacay muddooyinkii dambe, waxaana uu si weyn u taabtay dahab bulshada gaar ahaana shaqaalaha dowladda oo mushaarkooda ku qaata lacagta dirta ah. Arrintan ayaa keentay in qaar badan oo ka mid ah shaqaalahaas ay ku adkaato maaraynta noloshooda sida uu ku sawiranaya Ismaaiil Ibraahim Gurgaabo oo warbixinta ka soo diray. Shout out to the
Thank you.
ganacsatada ee Soomaaliya iyagu ma ku baraarugsan yihiin arrintan oo ma u sii diyaargaroobeen? Soomaaliya ganacsi wuxuu degan yahay small business, waxaa la yiraahdo ganacsi ay ka shaqeeyaan dadka yar aaa ay ku shaqeeyaan ganacsigaasna badankoodu waa waxay u degan waxa qeybta baadiyo traditional iyo tradition marka wax badan lagama ogo isbedelka cimilada wax badan guudahaan markii adduunya waa afeerisana in ganacsiga uu diyaargaroobo ama wax ka barto dibadda waxaa ku qasbo waxa jira export market taasoo Soomaaliya ay ku shaqeeyaan maadaama aad in muddo ah daraaseynaysay saameynta isbedelka cimilada ay ku yeelatay ganacsiyada Soomaaliya, maxaa talooyin ah waad soo jeedin lahayd? dhammaan wadamada adduunyada 10 sano lasoo dhaafa waxay u diyaar garoobayeen inay wax ka qabtaan cimilada. Sababta waxay tahay jawiga oo ku noolnahay kaarboonka uu qaadi karo iyo waxaa ka dhigna bilada 4 kun, taasoo haddii si waaba inda u shaqayso loo sii socdo marka uu ka gaara rabayaan. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay wax la yiraahdo climate adaptation strategy, ay ugu talagashay dowladda inay wax uga qabato isbedelka cimilada. Strategiyadaas waxa ugu horeeya in la hubiyo wadanka, taasoo waxa uu karaa ganacsiga waxa uu karaa ganacsiga waxay sameyn karaan inay marka hore yareeyaan isticmaalka waxyaabaha waxyaabaha gabalada wasaqeeya, inay recycle sameeyaan, ay dibuusheegeliyaan, inay kiriisku sameeyaan, sidoo kale waxyaabaha la dayactiray qaran ay dibuusheegu sameeyaan. Haddii amarka wax laga qabani oo aysan ganacsiga guur badan ka jeedsan isbedelka cimilada, waxaa aad u adkaataa inuu sii socdo ganacsiga. Sidoo kalena waxaa yaab taataa nolosha dadka ay Cabdinuur Cali Maxamed oo ah madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo Faadumo Macalin Abuukar u warramayay. Markana abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa meel adag gaartay, waxaana deegaanada qaar ay ka hayaamay gudahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Goobaha ay u barakaceen ee u badan tuulooyinka ayaa dhankooda la tacaalaya dhibaatooyinka yari ah. Waxaa deegaanadaas ka mid ah Qurac Joome oo ka tirsan gobolka Bakool. Guddoomiyaha deegaankaas Cabdi Ibraahim Axmed ayaa BBC-da u sheegay in biyaha ay noqdeen kuwo qiimo sare lagu kala iibsado, isla markaana masaafo fog looga keeno deegaanka. Waxa uu qadka telefoonka ugu warramay Saciid Xasan. Saamaynta abaarta deegaanka waxaan raasi karna maahan dadka sanadkoor waxaa soo maray abaar aad u badan. Sanadkan roobkiina dadweynaha Kisumu wuxuu joogay abaar raafi iyo mataqaana sharax u leh sida biyaha biyo aad iyo aad u dhufan gaar ahaan magaalada hadaan jooga ceelka ay kacab jirti ee xuntii afyaar bagaaro iyo abaaro oo kala soo dhaxwa ilaa ay jiraan aad iyo aad u baara sidoo biyaha aad ka qaar saxaar carruurya jira saawda masaafo intee leeg ayaad ka heshaan biyo oo laga doonta haata walaahi dadka baxeen xoolinga oo ama barakacyaalka oo neefku usii horyaabto ilaa iyo 10 kiilo mise 10 kiilo mitir ama dabaari jira bartooyin iyo xafiisa awoodi karo xoolaha marka kuwa u daran mise waa isku sii duubataan dhammaantood?
Waxay u yimaadeen
يمادين هيئات العمدة أدونك هي دولتها وحين هوينك السيئان أغب هي التغبرة في أيو بلاريان قناسي بوضة بيرا ليداء يسيدي أيوه للعاين ورشد وحكو أولا هوينك كلاهي قبلك WFB أي هوينك سيسي أغب تغبرة في أيو بلاريان قناسي بوضة بيرا ليداء دولد وحي ربتاين هيسيس بدل معقولة هوينك إيو بيرا ليداء كلاهي قبلك ستيفن زنبوغا ملاحة WFB أي دلك أي الشيدي إني أركان نتيجوين وحكو أولا It's a more positive project that we put. Well, I'm sure we see it, but you don't get a little bit of a school to get the pool and see what's going on. But for a son, I think I'm so sure you can pay you and see it again in the chair. So I'm going to bless the notable gains in ownership of the project. We are in Lichden Bokalki with a career serial. وحي كشقيان واحدة بيرها دلك وحاولي هي قياسي لبطقل يليحدا كنوها التر او بوضية من كايلو تاو كتب سن وزارة بيرها اي اشاقة انتني اي تهاي سببت اي دولته درينيسو ان بيرا اللي بدن اي كود ايدان كوهدا مجاكا Well, we are trying to mitigate the effect of climate change, so we are moving our farmers from the upland to the inland valley swamps. The answer is that we are in the inland valley swamps. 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 We are in the نظام دولدات اللوغو مقاطره حروسة دلية بيرها ايا لاس اسي سنقي هوري وحيو قيدسا ابور ايا بارمين تبير الليدة انتس شرعيات كبيرها وقرو قادي دونا حقا بيل كعنتبا ايا لغو داحين لهرقي بارلمان كدبيا خدا سنتها رجدو وحا اتحاي ان حدي تلابو ان كان لميل مريو ان بغن او غير سيراليون اح اي نقوم دونا كوو اسكو فلان مستقبل كان Yeah.